madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seyli oo maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga magaalada Boorama ayaa wuxuu maanta kormeer uu ku tagay suuqa ugu weyn bacdilaha ee magaalada Boorama, taasoo ay dhowaan dowladda hoose degmada Boorama ay ka samaysay wadabanayn. Waxaana madaxweynaha ku-xigeenka kormeerka uu ku sameeyey suuqa ku helinayay maayirka magaalada Boorama iyo xogeeyaha dowladda hoose degmada Boorama. Maayirka magaalada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame ayaa madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland ugu warbixiyey qorshaha uu ku banaynayo wadooyinka soo gala suuqaasi. Maanta waxaynu soo marnay bacdilihii Boorama. Sidaynu ka warqabno mudan madaxweyne, waxaa gubasha ay ka dhacday waaheen taasi oo dhaqaalaha dalka saameyn ballaadhan ku yeelatay. Awaamiirtii ka soo baxaysay xukuumadda, ugu horreeyay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, waxaan uga mahadnaqaynaa in suuqyadeennu ay yihiin kuwo aanay jirin meelo ay u soo maraan dabdamisku. Dhaqaalaheenna ugu badanna yaallo annaga oo taa ka duulayna, waxaanu samaynay inaanu wacyigelin ballaadhan ka samayno bacdilaha Boorama oo afar waddo oo labana bar iyo galbeed u socdaan, labana koonfur iyo waqooyi u socdaan aan furno si dabdamisku markaa uu geli karo. Haddiiba ay dhibaato dhacdo, Ilaahay inaguma keene. Maanta waxa farxad ah in suuqii afartii waddaba ay furan yihiin, intoodii badneyd 900 ay dhammaadeen, bulshaduna ay aad u soo dhaweysay. Mudane 30-kaasna ee Soomaaliland ay jirto may jirin dariiq laga galo, oo waxa jiray 1 kilometer oo isku wareega ayaan jirin meel cagta la saaro. Maantana waxa Ilaahay mahadiyay in afartii waddaba ay noo suura galeen si dabdamisku markaa. Dhinaca kalena madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seyli ayaa ku ammaanay maayirka iyo golihiisa deegaanka sida ay ugu dhiiradeen in wadooyin ay ka saaraan suuqa ugu weyn bacdilaha ee magaalada Boorama. Waxaanaynu waaya arrimo ka helay dhibaato kastoo dhacdo waxbaa laga bartaa. Dhibaatadii ku dhacday suuqii waa heen caasimadda Hargeysa ku dhacday bishii Abriil 1-deedii waxay nagu noqotay wax aad iyo aad argagax geliyay. Hadduu qofka joogay Hargeysa iyo hadduu Ceergaaba joogay iyo hadduu Boorama joogayba, waxay nagu noqotay wax aad iyo aad argagax way nagu riday, laakiinse dhibaatay dhacday. Waxaynu ka baraynaa casharo badan, ma ka baraynaa kow, waxaynu ka baraynaa inaanin suuqyadii kale ee caasimadii kale Soomaaliland ee hantida ku xigta taallay inay dayadoo dhibtii inagoo tiyuun aragnay aan daawanown ma noqonaysa waxay markiiba xukuumadda ku talisay oo dowladii hoose loo yeedho la yidhi waa degdeg aad u furtaan wadooyinka, hadduudabdamisk meeluu maraba haynin meeshii dhibi ka dhacdo dhibaato way bahayd arrintaa. Maarta dhibaatasina waxay wadooyinka wadankooda xiran. Waxaan ku faraxsanahay in maamulkii degmada Boorama inay si wanaagsan tallaabada u qaadeen, aanay indhaha kusoo arkeena inay fureen wadooyin xinaa oo dambiyo xinaa indhaha kusoo arkay. Waxaan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland, markasta oo wax la qabanayo oo xukuumadda wax qabanayso, waxay qabanaysaa wax danta dadka, waxa danta dadkii dadweynaha u dalweyn. Marka ummaddu inay ka hor timaada mahayna, waa inay wixii horumare la qabanayo waa inay shacabku taageeraa oo la soo dhaweeyaa. Soomaalita wixii ilmaha u dana iyo umusha u dana, waxa weeyaan adeega wanaagsan la qabto yaa u dana shacabiga magaaladaas. Markaan gaar ahaan imika reer Boorama waxaan leeyahay waxa la qabanayo iyo wadabanayntaasi kii ku garacsanaya ku kastoba waa inay soo dhaweyso. Maanta kii ku garacsanaya wuxuu dareemayaa cidhiigu ku jiray shalay. Maanta wuxuu dareemayaa in qof helay awl ku xidhnaa maqsin 4 daaqadood lahaa oo 4 daaqadood xidhnaa ku xidho. Maanta wuxuu dareemayaa in 4 daaqadood loo furo neefsanayo oo hawo fiican oo farasho helaya ayuu maanta dareemayaa, nin kasta oo meherad ku lahaa meeshaasi markii wadadii loo baneeyey. Waxaan ku faraxsanahay in maamulkii degmada Boorama inay si wanaagsan tallaabada u qaadeen, aanay indhaha kusoo arkeena inay fureen wadooyin. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka CBA, Boorama.